xarunta dawooyinka dabiiciga My Natural Healing. Moqtayna xarunta My Natural Healing waa xarun caafimaad oo ku taala magaalada London gaar ahaan xaafadda Seven Sisters aad ka heli karto dhammaan noocyada dawooyinka dabiiciga ee Natural Medicine. Kuwa aad kugu wanaagsan caruurta, dadka waayeelada, dumarka iyo ragga intuba, kuwaas oo lagu farsameeyo daawada beerta iyo jirmalka. Xarunta oo ka ogolow qabiir Soomaaliyeed oo ku takhasusay dawooyinka dabiiciga iyo talabixinta caafimaadka iyo adeegyada aad ka heli karto waxaa ka mid ah dawooyin khaas u ah hormoonaadka ragga iyo dumarka oo kor u qaada hamada iyo haddii dhibaato ka haysato dhanka ragnimada iyo sidoo kale dhalmada, haduu alla ku siinayo, iyo kuwo khaas u ah dumarka oo hooyada u sahlaya inay ilmo dhasho. Dawooyinkan oo dhan oo qaarna gaar u ah ragga, qaarna dumarka gaar u ah, waxay qayb ka qaadanayaan sidii ay ugu fududaan lahayd qoyska in haddii Ilaahay uu qadaro ay maaragtay ilmo ay dhalaan. Waxyaabaha kuraanahayna waxaa ka mid ah daawooyin la xiriira xagga maskaxda iyo brainka. Dadka waxaa dhici karta dhibaato inay ka haysato xagga xusuusta iyo xiftiga hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday waayeel yihiin. Waxyaabaha kale oo My Natural Healing ay diyaar ilan tahay waxaa ka mid ah toobin. Waxaan sameynaa toobinkaasna waxaa sameeya dad professionala ee yaqaan ama bartay oo ku takhasusay sida loo toobo. Toobinkaas hadduu yahay ragga, waan toobnaa oo waan maaragtay waa suurtagal inay helaan toobin. Sidoo kale dumarkana waa la toobaa oo gabdha iyaguna ku takhasusay toobinka ayaa tooba, maalmo gaara ayayna leeyihiin. Xarunta oo aad ka heli karto dawooyinkan iyo kuwo kale oo la xiriira xanuunaadka ku dhaca laablaabyada, gaar ahaan lugu xanuunka, gacma xanuunka, jilba xanuunka iyo dhammaan laabatada, ayaa sidoo kale waxaad ka heli kartaa dawooyin kale oo ka caawinaya neerfayaasha indhaha ee aragga keena iyo dhibaatooyinka kale ee la xiriira aragga. Iyada xarunta yeelaan qalab casri ah kuwii ugu dambeeyey oo lagu talagalay in lagu ogaado dhammaan xanuunaadkaasi. Xarunta qalabka yaala waxaa ka mid ah urology oo ah iskaan lagu ogaado dhammaan xanuunaadka ku dhaca neerfayaasha qofka. Quest 4 ayaa sidoo kale ka mid ah qalabka iskaanada ee xarunta yaala, kaasoo lagu ogaado xanuunaadka ku dhaca qaab dhismeedka jirka. Wuxuu iskaan gareeyaa qaab dhismeedyada oo soo saara wixii cillada ah uu qofku qabo. Dhammaan dawooyinkan iyo kuwo kale oo waxyeelo u geysan qofka bini'aadamka waxaa uga hagaagi kartaa xarunta My Natural Healing oo uu diyaar kugu yahay ND Axmed Yaasiin Afcad. Wixii intaa dheer kala xiriir adreeska iyo telefoonka hortiina ka muuqda. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمان داودا شقي ما هي قاية لا نقل الصعداء تلفزيون كوين كلسن تي في وحن إذا لنا هاي هبين ونكسن مانتا أو خميسة وح هل كان إذا كجسو دينينا سيدا نوجد براتين برنامج كي My Natural Healing أو سجا كوسابسن داوين كدبيعية. barnaamijkaasi oo ka baxa si toosa telefishinkan aan idiin soo dirno labadii usbuucba mar, waxaa caawa aan ku qaadaa dhigaynaa ramadaanka natural medicineka ama daawooyinka dabiiciga iyo diabetiga amba cudurka aan u naqaano macaanka. Waxaa barnaamijka mar kasta inoo qaadaa dhigayaa qodobada kala duwan aan ku soo bandhigno doctor Maxamed Yaasiin Afcad oo ah maamulaha iyo milkiilaha clinic-ga weyn amba ciyaadada weyn ee la yiraahdo My Natural Healing ee ku taala degmada Tottenham ee magaalada London. Walaalayaal, waxaan rajeynaynaa inaad barnaamijka ka faa'iidaysataan, khaasatan barnaamijka oo taabanaya cudur ka mid ah cudurada sida ba'an faraha ugu haya bulshada Soomaalida iyo dadyooga kale ee ku nool dalkan iyo meelo kale oo dunida ka mid a. Doctor Maxamed Yaasiin, ku soo dhawaa barnaamijkii My Natural Healing. Waadna mahadsan tahay. Ku dhawaa, asalaamu alaykum. Alaykum asalaam. Marka hore waxaad noo taabataa walaal, waxa uu yahay macaanka, maxaa keena, sifaad maxaa lagu gartaa, sidee dadka jirkiisa u dhibaateeya? Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta macaanka xanuunka loo yaqaan ama loo yaqaan diabetiga la yiraahdo ama marad sakar lagu yiraahdo carabiga, waa xanuun ku dhaca sonkorta dhiigga. Marka horena wuxuu waa hormoonka pancreastiga la yiraahdo ama qanjirka ganaca la yiraahdo ee isagu maamulo sonkorta iyo qiyaasta glucoska jirka ku jirta ayaa waxaa ku dhacaya, khalal baa ku dhacaya ama jahwareer baa ku dhacaya. Jahwareerka ha noqdo mid qofka la soo dirsa markaas
ama Alla subhanahu noqdo mid uu maartay dhalahaan u leeyahay oo waalidkiis kale soo wareegay marka dhicfigaas ama martabal daridaas pancreasiga ku timid inay maamul weeydo glucose-ki jirka oo insulin-ku sidoo yahayna ay u soo siideen weeydo ayaa waxa ka dhalanay marka in sonkortii jirka ku jidhay ama ay hoos u dhacdo oo marka qofkii sonkortiisi ay dhacdo ama maartay kor ay u kacdo oo ay siyaado noqoto labaduna marka xanuun dhibaato keenaan oo waxay dhibaato u geysanayaan qofka caafimaadkiisa marka dheelitirn la'aantaas ku dhacday qiyaasta sonkorta ku jidha dhiigga ee insulinka iyo glucose-ka ah waayo glucose-ku waa energy-gii ama waa shidaalkii jirku isticmaalayay process-kii ama nidaamku soo maraya haddii uu maaragtay wax ka halaabaan dhibaato imaanaysa in glucose-kii aada hoos ugu dhaco ama inuu aada u bato taas marka waxaa ka dhasha aafooyin fara badan oo dhibaata oo qofka maartay caafimaadkiisa soo gaara ayaa ka dhasha maxaa ka mid ah aafooyinka qofkii hadduu noqdo diabetic oo la yiraahdo waxaa tahay diabetic oo dhaqaatiirtu ay diagnosis ku sameeyaan markii dhiig inta laga qaado la ogaado meesha ay sonkortiisu marayso kadibna la yiraahdo diabetic baa tahay ama diabetic 1 ha noqoto midda koowaad ama ha noqoto midda labaad oo type 2 loo yaqaano markii saa loo dhaqaatiirtu cadayso waxay u qoraan daawo siiyaan hadday tahay maata qaybta labaad oo type 2 na daawo leedahay type 1 na daawo leedahay markii qofka uu diabetic noqdo haduu daawadiisa qaato oo sida ay tahay uu qaato qofka aafooyinkii ama dhibaatooyinkii complication-kii imaan lahaa wuu ka badbaadi karaa intii muddo ah waxaaba dhici karta in wixii dhan maartay ka baaba'aan oo caraatii dhibaatooyinka oo qofka noloshiisa si caadi u wato oo cudurka ka suulo maya ma suulo sida badan ma suulo wax la yiraahdo waa untreated waxaa waxyaabaha conditionada qofka la socda uu ka mid yahay dad siyaabo kala duwan ay uga guurta waa jira laakiin sida caamka ah diabetic waa condition qofka la socda weeye waa xaalad la socota oo loo baahan yahay inuu maartay uu maamulo ama manage gareeyo ama uu kontaroolo haddii marka qofka uu daawadiis isagoo diabetiga daawooyinkii loo qoray uusan qaadanin waxaa khatar baa waxaa ku imaanaysa organkiisa ama xubnihiisa jirka khatar ku imaanaysa dad badanna ayagoo cudurkii lagu sheegay oo qaba oo og ayaynan qaadanin daawooyinkii loogu talagalay iyo talooyinkii ay siinayaan dhakhaatiirta iyo dadka khubrada ah taas waa way dhacdaa laakiin waa nidaam darro waana khalad weyn weeye qofka hadduu diabetic yahay daawana loo qoro daawadiisa inuu qaato ayuu ku badbaadin karaa naftiisa si rasmi ah haddii kale wuxuu noqon karaa qof ishaligaya oo markaa khatar ayuu naftiisa usoo jeedi karaa waxay keeni kartaa waxaa ka mid ah heart attack ama wadnaha inuu istaago haddaad diabetic tahay daawooyinkaaga aadan qaadanin ama aadan maamulinin waxaa kugu dhici kara wadnahaaga khatar buu ku jiraa oo cudurada wadnaha ku dhaca ayaa markaa khatar u tahay qofku wuxuu khatar u yahay stroke dhiigga maskaxda ku furma oo isagana aan ognahay inuu maaragtay khatar yahay keeni karana dhimasho sabab u noqon karo waxaa ka mid ah in haddii qofku daawo la-aan ay ku dhacdo ama daawadiisii uu ku cayaaro inay ku dhici karto nerve damage nerveyaashiisii inay maaragtay ay dhibaato soo gaadho gaar ahaan nerveyaasha kore ee loo yaqaan peripheral nerve system-ka loo yaqaan oo ah in maaragtay gacmuhu gariiraan laguhu gariiraan dareenku inuu ka tago marka qofkii xataa ilaa nerveyaasha maskaxda dhibaato ay soo gaarto waxaa ka mid a indhaha oo indhaha khatar ay ku timaado xoog badan qofkii indha la-aanba ay u sababi karto sonkortu waxaa ka mid dhibaatooyinka keeni kara waxaa ka mid ah ee keliyaha oo ayaguna maaragtay dhibaato ku timaado oo marka kidney failure u yimaado oo qofka keliyihiisa ay burburaan oo baaba-aan kadib in la bedelo oo ku khasbanaado waxaa ka mid a qofka awooddiisii oo inay dhammaato oo murqihiisii iyo xooggiisii structure-kiisii qofnimo inuu baaba-o qofkii uu rifmo markaasna uu hawshiisii noloshiisii uu qabsan waayo masalan waxaa dhici kartaa ragoo kale in ragnimada ay ka tagto dumarkoo kale waxaa dhici karta uurka inay dhibaato kala kulmaan oo ilmihii ay soo ama qaadi waayaan ama ilmihii ay ka dilmaan marka dhibaatooyin khatara ilaa dhimasho keeni karta ayaa bay sabab u noqon kartaa diabetic-gu qofka qaba hadduu uu daawadiisa qaadan waayo ama xilligii loo baahnaa uusan baarin uu daawada uusan qaadan marka taas waa markii
ليراد قفك واحد هاي معان بعد ليه ضحي الله شيء إنه معان ليه هاي كده من الدواء دي اللي صيوا حالة تاسوات مدان كهذا النووي ميت كلا كهر رساج تو بريدابيتيك ليراد أما borderline إن قفك وجاره حد كي حدود الأورنجري مثلا 5.1 5 مارتيشن ليه أدوية وحي كهوس بلاك شوكر ليفل كيس سنكرتي سيها إنا يكاعدو أي تكت حدود قراء عيسو قفك وحالا قيابا إن دختر كيس أوشي ويرادا وحاتا هاي دابيتي واكو سوهاية ولي ما أدن قارن حالة دي دوود اللغو سين لها وحاتا هاي ساب كلينيك باتا هاي ولي داوود ما أدن قارن لكن خطر بعد كسوغان تاي وإنا إلالي سيد muxuu qofku isku ilaalin karaa marka su'aashaas imaaneysa taas waxa weeye marka waa loo sheegaa inuu cuntadiisa wax ka bedelo inuu qofku exercise iyo maartay jimicsi fara badan sameeyo inuu maartay dib isku noqdo asagoo is caawiya marka hore intuu san gaarin khatar ah inuu dhaabeeyo oo ku dhufto marka guud ahaan macaanku waa saas weeye dadkeena waxa ku badan qaybta labaad ee type 2 la yiraahdo dadka waaweyn bayna u badan tahay midka kale asagoo type 1 ka badan caruurta ku dhaca ama waa markuu isliin qofku irbad qaato oo heerka ka gudbo nooc kale uu noqdo taasa dadkeena ku badan type 2 ama qaybta labaad ba ku badan hadda wax yar taabato type 2 type 2 waa marka qofku ay dhacdo in isliinka jirka oo maarta ay soo saar bankara soo saaris oo aad u yaraado kadibna ay dhacdo in maarta jirki uu heli waayo isliin ku filan ama waxa la yaa glucose ku filan oo energy uu maarta dhibaato ay ka timaado qofku waa tabar dareenaya marka waa tabar dareenaya ha tabar daray maanisa ay diabetes wada tabar daru leeyahay hadaan qofku uusan daawadiisa qaadan ama uusan maarta dayidkiisa ilaalin oo uusan maamulin tabardarradu waa calaamada koowaad oo tabardarro aad u fara badan inuu qofku yeesho ay ka mid tahay. Naam. Doctor, waxaa taabatay cudurro fara badan oo iman kara iyo xaalado khatara oo ruuxa bini'aadanka uu naftiisa la soo gudboonaan karto. Haddii qofkii araggiisii dhib gaarayo, haddii jirkiisii rifmayo uu mataqaanaa ilaa uu xad waxyaabihii u qabsan lahaa qabsan kari waayo haddii dhii uu imaanayo stroke oo madaxa dhii ku shubmayo wadnihii haddii cudurro soo wajahayaan maxaa ay kula tahay qofkana a ka khaldan haddii aad tahay khabiir ka mid a khubarada maaragta markaasi majaalkan ku jirta cilaajka daaweynta qofkan og in uu diabetic haysto macaankii qabo haddana daawadii loogu talagalay meel iska dhigay u dhaqmaya ka anu inuu mataqaanaa weligii waxaan arkin maxaa khaldan ma ihmaal unbaa isdhagatir miya qofka dawo loo qoray xanuun haya daraaddeed ama xaalad haysa daraaddeed inuu dawadiisa qaadan waayo oo ka sagsaago laba mid baa lagu macnayn karaa sida xaqiiqada ah marka koowaad waxa weeye khalad uu ka fahansiisan yahay qofku xanuunka haya waxa uu yahay iyo dawada uu u baahan yahay waxa ay tahay taas waxaan ku macnayn karnaa waa jaahli weeye qof jaahil ka ah xanuunkan haddaad ogtahay xanuunkan waxa uu yahay ma aadan seegsegteen daawada marka waxaa la oran karaa dadka waxaa ugu badan oo ku keena ama nooca dadka aan daawooyinkooda qaadan horta waxaa sabab u ah waa jahli leannahu hadduu ogaan lahaa dhibka ay waxaanu ku hayaan iyo khatarta ay leedahay habeen ma unan ka tageen saacadna ma iskama daayeen oo si kasta qof naftiisa inuu haliga jecel ma jirojahli baa ugeynaya waa qodob koowaad weeye qodobka labaad waxaa jira wax maartay laga yaabo maskaxiyan inuu qofku u xanuunsan yahayba oo daawooyinka dhanba uu ka qabo phobia phobia uu ka qabo macnaha buufis ama uu ka qabo cuqdad uu ka qabo wayna badan tahay dadka noocaasa macnaha keliya oo lagu macnayn karo waxa weeyaan qofka kan waa qof maskaxiyan baa la dhihi karaa waxbaa ka khaldan laanno daawaa lagu dhiikar baa qabtaa daawaa lagu soo qoray qashinka ku dartay sonkor diabetic baa tahay dawaa lagu soo qoray qashinkaa ku dartay
كولسترول بالد الدواء لو سو قره قشنكا كو درتي marka adi phobia ama khof aanan jirin aad ka qabtaa daawo baa laga yaabaa inuu qof ku leeyahay oo la yiraado waxa u baahantaa in maartay dawada noocaas ama chemotherapy lagu siiyo tirada maya waxaas waxay ka dhalanaysaa fahmi khaldan ee qofku u maartay oo faasiisan yahay badanaana waxa weeyaa dhaqanada aan ku saleysnayn cilmiga ayaa waxaas ay ka yimaadaan oo qofku kala gareeyeen mid kale inaan xuso aan jeclahay oo laga yaabo intaan ku arkay umadeena ama Soomaalideena dhaqan ahaan waxaan u badanahay xagga waxyaabaha negative-ka ah ama waxyaabaha midsan ee akhdaada dhacda in aad loo buunbuuniyo baa dhacda oo la yiraahdo waxaas aad dhacay hebel baa waxa ku dhicay hebel baa hal qof baa waxa laga yaabaa kun qof qof kamid ah dawal la siiyay buu maalin ku xanuunsaday qofkaas hebel baa qof baa maalin dawal la siiyay dawadiiba ku xanuunsaday wadanka dhan baa la marinaya naxam marka inaan akhdaada dhacda si ka u dhici karta ayaan aad u dhageysanaa oo aad u buunbuuninaa intaa waxyaabaha positive-ka wanaagsan laga yaabo in maartay la faafin lahaa ama la qaadan lahaa imisa kun oo qof ayaa iyagoo tabcaan oo aada u liita isbitaalada la dhigay la daaweeyey oo ilaahay caafimaad ugu soo dhiibay oo maanta qof walba noloshiisa si caadiya u wataa qofka tiisa gasha lama celin karo haddii xanuun yar kugu dhacayo haddii xanuun weyn kugu dhaca midna ma lama celin karo laakiin fariintu waxay tahay in qofku uu ogaado in cilaajkan iyo talooyinkan ay daruuri u yihiin naftiisa naftiisa inuu yahay markaasa dadka waxaa lagula taliyaa weliba inaan maaragtay wacyigelin ummadda loo sheego ay u baahan tahay inay maaragtay dhakhaatiirtooda wixii ay kula taliyaan ay sameeyaan ay dawo ay qaataan wixii su-aal ay ka qabaan inay kala doodaan oo kala munaaqashoodaan iyo wixii mashaakil ay ku arkaan dawada hadduu dawo ii soo qoro aan dawadan aan ka shakisanahay waa inaan tan la fariisto aan kala doodo aan iraahdo dawadan saasaan u fahansiisanahay waxaasi waxaas bay ii keeni kartaa maxaa xal noqon kara alternative-ku muxuu yahay waana iska wax guud in daawooyinku ay leeyihiin side effect inta badan oo daawo ay keeni karto cunadaada hoos u dhacda mid ay hurdo la-aan ku keeni karto laakiin wixii ay xalinaysa doctor waxaan rabay inaan mowduuc muhiima oo cawada dad badani aan jeclahay inay ka faa'iidaystaan aan jeclahay inaan ku weydiiyo oo ah in ramadaanka iyo macaanka iyo natural medicine-ka gacan ku haynta cudurkan khaasatan waqtiga bisha barakeysan ee ramadaan waa su-aal mas'ale aanan sahlanayn ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray ummaddiisa muslimka ah in ay soomaan bisha ramadaan laga bilaabo waqtiga fajriga ilaa ay maaragtay qoraxdii ku dhacdo oo maqribkii la gaaro marka waxaa jira dad markaasi ay macnaha laga riday mas-uuliyadda oo aanan markaasi laga doonin haddii ay noqdeen dad xanuunsan oo iyagu medical conditions leh oo aanan awoodin in ay soomaan waxaa ka mid a dadkaasi saaad og tahay dadka iyagu macaanka qaba halkan aan ku noolnahay ramadaanku wuxuu ku soo aaday xilligii xagaaga 7 iyo 10 saacadood ayaa la qiyaasi doonaa iyo in ka badan in maalinta soonku ay tahay oo maalmaha ka dheer habeenkii marka ruuxa macaanka qaba runtii wuxuu khatar ugu jiraa in waqtigaa dheer haddii uu soomo in dhibaato uga timaado caafimaadkiisii xumaado diintuna waxayna faraysaa in aanan jirkeena macnaha mar wax dhib u keenaya aanna sameyn jirkeena mas-uul aan ka nahay marka waxaan ku weydiinayaa bal xukunka shareecada islaamka ee ku wajahan diabetiga muxuu yahay horta midna waa waxa xukmi sharciga dadka sonkorta qaba iyo soonka taasu waa mawduuc culimmaduna waa sheegay wayna ka hadleen markastoo ramadaanku soo galana waa aada baa looga hadlaa muxaadarooyin badan baa laga bixiyaa xukunkaas waxbaan ka xusaynaa fatwooyinkii ama jawaabihii culimmadu ay ka bixiyaan waxaan rabaa marka inaan ka hormariyo qodob ah
هرت حنونة دي كرها أي كم تهاي دي كركا وكم دي هاي كوليسترول كي دفن كأما صوبك دي كرها هي سكرتا حنونة ده صدق هذا بودتك أي أبدينهن وكوليسترول كا معانك يو بلاد بريشر كا دي كرك ها مركز سونكو موفي عن يهي مسؤ ما في أنا نعم مد ومسألة أساسية سونكو سيدي سوى عافمات نعم وحكم دي هاي وحيابها بريفيشن كا ميديسين كا أي ومهم سن أو قواعد استعمالان بكم دي هاي نعم دي إلى هنا ومدينا وكو واجبية علي سونكو إنو عافمات كو قفو وكر وقاعدو تاوى مسألة أساسية ومتفق عليه وحدا ون هذا الكتاب يعني ما إن الشهادة بشا فائدة ها فائدة وشير كلام بقى معناه وحو كهلية فائدة كهلية هالنقطة مارتي قفكم مارتي عبادة هانها النقطة أما حتى جسم جيسة وحو ناقصنا ومارتي عاف ماذا حق عاف ماذا مركل لقى هاللي صح إن سونكو مثلا قفك بلاد بريشر كقبة ديكرك قفك قبة سونكو وفي عيني هاي قفك كالسروك قبل صنك وفي عينيه وآد برنتي وفي عينيه ولذلك دادك ديكارك قبل مركي رمضان كالقارو ديكو وحوين باسك بدلا حلقا يا باسوغن دويدي يرقادان يا مسيدان ديكوس او كنترول لين او كنترول مو نفس برابدن بوهلية هاديو السوبق ليه سيدو كلا كالسروك كيسي آد بو مارتي وفي عينيه هذا مركي وقفه سوميه هادي وسنجرين ون حنون وهاجر خوف كادو كوليسترول لي هي هادن حنون ونها اوهلي وحالات كلا وهي ان معانك اما سنكرتا ان سونكو ما اها سيدا وما فيعنا سيدا او فيعنا دي كارك يا كوليسترول واي قابك ميكانيزم كحالدهاس ايا كلا دوون صح ان مركا قفكاس بابا سيدا عاديغا حكم الصوم لمريض السكر دادكا قابا سنكورتا و داودا قاعتا لابدا نوعكي روان ها اهادين وحا او بنان او علومادو اي افادوودين ان اي ان اي افران اي او بنان تاه دادكا ايغو قابا معانكا دادكا قابا معانكا و داودا قاعتا ان اي او بنان تاه ان اي افران طوال الشهر طوال الشهر ها او اي مركاس اسكبحيان صدقو مالين والبا ان اي قوديان قف مركاه وحين يقولني ساعة يدي وإن كنتم مرضى أو على سفر في عدة من أيام أخرى مايا تاسمعها تاسمعها وحويان نقف كان حنون مزمنة وي حنون كان وحنون جوكتا ونلشي صلى الله أو مالين كلمة بحي استفر فيديو بحين يا يسون علين معها هذا سفر سفرات كوشي لذا ما حنون أتكم أيام كهية أو مركا مركا حنون ككبسكوت سواء سوء علين إسا صونكي لكن كما حنون جوكتا وحنون جوكتا مركا فيديو وحلير هذا لبحيا نعم أيضا اللفت كذا مركا علماء ذو كلا قادين مروا حيد هين قفك سنكرتا قبا إن أو أف إن صومو أيا وي أبنان تاي صح مرة واحد هين إن صومو وكراهيو مرنا إنو صومو وحاران وي صدح ذا حالي وكلا قادين إنو صومو مر وحاران مر وكراهيو إنو قفك سنكرت قبا إنو صومو مر وحاران وي وشي ريبا وحالد معينة مركز مرنا إنو صومو وكراهيو ووحا عن أنا ونكسنين مرنا وي أبنان تحي أصوغو إنو أفرو هلي كرا بي أبنان تحي إنو صومو ومركا حكم كيبا انتا اللوكا لقاده وشي مباحة اي شي مكروه اي شي حرامة وحا اللوافجيني امركا قواعد دي فقه بسد حديك لدوين قواعد دي فقه واي شي امركا لحكومة يو حق ام حرامة ميزا مركا شي قان ومباح شي قان ومكروه ام وكراهيو شي قان وحرام وي او ان لطابتا مباحة مركا قواعد داس ايا اللوغو ديريرين ايا ام اللو مرسين ايا نعم حدا مركا فضوة عام كان كسو قاده وحان سو كود غريي اما انسو قبطي وذاتكي لانتالان وحسن الشيخ ابن باز نعم كتب كتاب كيس اللي يراد مارتا فتاوى اسلامية مجلة دلابات اما قيب طلبات بيجكا بقول يصدن يساقالات مركي لغوي دي سؤاشاس او يرمس قفك سنكر قبا اما دا بيتيقا محوية حكم كيسو وحو كسو أروري فدودي سي وحو يري المشروع للمريض الإفطار في شهر رمضان وأشرعي
ويو بنان تهي إنه قفك كج قبا حنونك جرده أس سكرت قبا إنه أفره ويو بنان تهي بشهر رمضان مركا تعليقاتك إشارحات الرعي وحيري إذا كان صوم يضر أو يشق عليه هذه صوم كاسو دباطة أجي سنيو أو أسن تحملي كريم إنه صوم قفك ويو بنان تهي أما قفكاسي أو قاتو أو كان يحتاج العلاج في النهار من أنواع الحبوب والأشربة أما وقات الدواء جوكتا قفكر سوق لي تاس مرك وعن وقف كستو شرن ويا بس سوق لي سوق هو ما لكن قف كستو شرن أو دواء جوكتا مالنتي قادنا يا وعن كم مرمين جركنا أباهن يا جركنا أباهن يا قف كاسو مرتي وأبنان تاي إنه وافرة أيد وحسو دليلي عام كايد ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر هي حديث الرسول عليه الصلاة والسلام إن الله يحب أن تؤدي رخصه كما يكره أن تؤدي معصيته إلى هاي وحج عليها إن لن يمادنا وأن قدنا وحي النوب النيجي سيقول نعبي هاي إن لن يمادنا وحي النجريبي مركا جود هان فضوضة سوكسو عرورنيا أو ليهاي مركي سؤاش توس لوي دي أو قف أوي دي أو يرمارت وحان أهي قف قوى سنكر فضوضة سوكو جوابي كدي مركا وحي فاهين كبحيين حالة ده جود بي كبحيين أو واحد دهان سيدا وذاتك ليادو وذاتك أصنا الله نحرس إبن عثيمين وأصنا فقه هذا كمدها دار الإفتاء wuxuu yiri qofku saddex xaalad mid weeye qof sonkor qaba sonkuna uusan wax dhibaato u geysanayn hadii asagoo sonkortii qaba soomo wuxuu ku leeyahay masana waa marka loo yaqaan pre-diabetic waa marka qofku uu jooga borderka weeye ama uusan sonkortiisu aad aysan u darnayn marka wuxuu leeyahay talaata xaalad weeye al xaal al ula mid ugu horeysa waxa weeye allaa yata'athar bisawmi qofki asagoo sankor qaba buu soomay markaana wax dhibaataana ma dareemin in xaalad xumaat jirkiisa waxba iska bedelin waxba iska ma aysan bedelin qofkaas isaga ah wuxuu yiri waxa u banaan in uu afro waxa u banaan inuu soomo ayaa u banaa waayo wax dhibaato ah soonkii uma isgeysanayo xaaladiisana xaalad aad u daran oo macaqada ma aha soomaal garan marka wuxuu ku leeyahay qofkaas waxaan oran karnaa wuu yiri way u banaan tahay inuu maaragtay oo maartaa qofkaas uu soomo marka waa markaas waa mubaax buu ka dhigay xukunkii ah shaygaas asagoo u banaan tahay heli kara inuu afuro لأنه هو مر قف قبا حنون ليقان أو حكم له بعدنا قف كاسو حا أبنان ومباح أو أح إنو صوما because هو كواشكت هو بودر لانكي وليس في عن أما مركا ولا نولان كريا ولا نولان كريا ومامولي كريا خطر لوغا بقي ميا مركا قف كاس حابي أصوت تحدي ها مركا قف كاس خطر لوغا بقي ميا وضنيه وحجارة مدحيه ديكو فورمو حالات لبعض وأقفكي صومك مركو صومه إذا كان يشق عليه صومه ولا يضرهم قفكي وإن الصقو سنكر قبا أي صومي حقا وحو دريمي دال لب يربو دريمي لكن وحمارك كسي وين أو مضرعة أما دباتان مدريمين قفكا لفتيسا وحويا وحوليا فهذا يكره له أن يصوم وسومي كرا لكن صونك هو كراهية وي قف كاس مركو حكم حسوق لي كراهية حرام يكره ولا كراهية سواء لديب صدي ويسون له دافع خير بدنا ويسون له أن يفطر قف كا وحا أبنان إنو أفر إنو أفر أسا أسكلف أيون أسا أسكلف أيون مركا حال اختياري وقف كاس كجرا مدكال صدحات وحيري إذا كان يشق عليه ويضره حالد صدحات قفكي واسومي صونكي وكلبتوضي وانا كحن صدي قفكاس إنو صوما وحراموي إلا النفتي سيبو الدلي مركو حكمكي ومركو وحكو فريسانيا مرتبادي صدحات وحشيغ إنو حرامي هاي مركي قواعد فقه قال الرعو
مركا ولذلك مركا سو تفسير خسي بحينيا أو شيقه وحولي هاي وبهذا نعرف وحن أقنا هاي بويرة خضا أما قف أي سمايان بويرة بعض المجتهدين ومرضى dadka maarta dhaa mujt iska dadaalay oo ayagu qeyrka jecel ama dadka jira oo dhahay ilaa intaas oo sano ayaan soo soomayay maanta ilaa anigu soo waan soomayaa ma afuray ma afurayo waa inaan soomaa intaas oo 30 sano 40 sano 50 sano soo soomayay dadkan hore u yahay ha maanta laakin waan waa soomayaa qofkaas oo waa marka waa ijtihaad u sameeyay qofku oo asagu maarta asagii baa iskalifay soonkiina waan ku xanuunsanayaa oo xanuun buu ka sii qaadayaa xaaladiisa caafimaad ahaan dhibaato weyna waa maaragtay wuu dareemayaa wuu isdhibayaa qofkaas inuu soomaa waa xaaraan weyn wax hadduu asagoo saas ku dhigtana oo intuu soomo qofkaasi marka ama wadnuhu istaaga ama istroog uu ku dhufto ama marka u dhintana waxa uu noqonayaa wuxuu soo gelayaa qof naftiisii haligay أي سوغلة حكم كاتب سوغلة ولا تقتلوا أنفسكم وحا إني كيني كار لب أما نفتين إني هالليغتين كيني كار إسكا إلالية مركا حكم كاسو حنكو سوغنا ننني ميتك عام كا أو قفك سنكور تقوا أو داودا قاتا وي أبنان تهي إن أو أفرو وحكم عاموي هادانا تفاسيش السدح هذا حالال لهوس كينيا oo marka taqiyiin bay u baahantaa qiimeyn bay u baahantaa qofka sokorta qaba oo daawada qaata waa ilaahay wuxuu ogol yahay waxa u bannaan inuu qofkaas inuu iska afuro fidiyana uu iska bixiyo hal kiilo iyo rubuc misalan bariida ama qamadiya wax u dhigma maalintii inuu sadaqayso oo qof maskiina uu ku afuriyo sidaasaa soonkii ajirkiisu uga ansaxaya waxa marka badanaa fiican qofku hadduu dhaqtar muslim ah oo si fiican mowduucan sonkorta u fahansiisan qofka rekoorkiisiina haya inuu horta la tashado ayaa horta ugu fiican oo assessment fiican horta lagu sameeyo taas waa midda fiican hadduu jecel yahay ilaa waa soomiya hadduu yiraahdo waa inuu helaa istishaaro ama talo dhaqtar uu ku kalsoon yahay inuu helo wey oo xorka isaga oo dhahaysa hadaa soonta tan baa imaanaysa tana imaanaysa taas waa mid wey haddii kale hadduu midda kale ilaahay maadaama ruqsa u siiyey oo u baneemay inuu maarata iskalifo oo qofkii maarata wax khatar ku keeni kara uu iska tijaabiyo runtii waa wax laga fiican yahay wey marka culimaduna aad bay uga hadlaan marka dhakhaatiirtana ha lala tashado oo xataa waxaa dhici kara qofka in dhaqtarku yiraahdo niyo sokortaada rekoorkaaga markaan fiirshay intaas xaaladaadu waa fiican tahay waxaa laga yaabaa inaad soonka taxamuli kartid laakiin hadduu ku yiraahdo dhaqtarki markaan fiirino maaragtay siaad xaaladaadu siday ahayd inta sanaa diabetic ahayd daawooyinka aad qaadanayso noocyadooda adiga caafimaadkaaga guud marka la fiiriyo ma soomi karid hadduu yiraahdo waa inaad ku qanacdid weye haddii kale waa kasii daraysaa noloshaada waa kasii daraysaa ilaahna maaragtay diintan iyo cibaadada ma uusan wax dhiba oo mashaqa ma uusan gelin wax nafta dhibaato u geysanayana la dooni mayo qofkana haddii ilaahay ruqsa siiyo ruqsadaas wixii kaga baaqda ajarkeeda wuu helayaa okay waxaan soo gaarnay qaybtii muhiimka ahayd oo ku saabsan in clinic-gaaga amba ciyaadadaada my natural healing maxay ugu talagashay dadka iyagu cudurkan macaanka qaba talooyin daawooyin iyo nafaqooyin waxaan fursad u yeeshay in aan arko mid ka mid ah macnaha waxyaabaha aad ugu talagasheen dadka iyagu macaanka qaba glucogo oo vitamin capsules ah intaanan macnaha waxaa ku jira vegetarian capsules oo 60 xaba ah waxaana aan u jeedaa inay tahay wax laga sameeyey fawaakih iyo khudrawaad bal maxaa nooga sheegi kartaa clinic-gaaga my natural healing waxa ugu talagalay dadka macaanka qaba dadka macaanka qaba waxa ugu muhiimsan aan siinaa waa talo
taladaasu oo laba qaybood ku saleysan. Qaybada koowaad waxa weeye in dadku daawooyinkooda ay qaataan. Waayo oo ha wax risk liyaad qofku inuu gala maaha. Dad badan baa ii yimaada oo yiraahdaan daawooyinka waxaan qaadanaa sonkorta intaasana qaadanaynay, waxaan doorinaa alternative medicine, dawadaan oo ku dhibtoona iska joojina dawo kale aan qaadano, oo ama dawo natural aan qaadano, ama herbal qaadano, ama vitamin minerals qaadano. Taas ma aha case totally, waxa weeyaan wax riski ah oo laga geli karo diabetic ma jiro, wax gorgortana oo laga geli karaana ma jiro qof hadduu daawadiisa qaadanayo. Waxaan ku dhiirigelinaa kula talinaa in qofku uu daawadiisa qaato. Wax kasta oo dhibaato oo caraada ama side effect ka dareemo xal bay leedahay. Xalka ay leedahay waxa weeye inuu dhakhtarkiisii kala doodo, kala sheekaysto, xal la helo dhibka meesha ku jira. Laakiin dhib kale in la abuuro ma aha. Marka tala inaan dadka siino, ku dhiirigelino inay maaragtay xaaladahooda ay la tacaamulaan, iyo midda labaad aan siina waxa weeye waxa dietka cuntada la xiriira. Dad badan baa waxa laga yaabaa inay macaan qabaan, laakiin cuntadii ku habboonayd qofka macaanka qaba aysan garanayn. Tala taas waan ka siinaa inuu raadiyo masalan haddaad qabtid waxyaabaha la xiriira nutrition guidance aan siino, sida haddaad sonkor leedahay cuntooyinka noocaas kuma fiicna, cuntooyinka noocaasna way ku fiican yihiin, iyo wixii la mid ah. Haddii qofku yahay pre-diabetic, annagu waxaan la tacaamulnaa oo ugu muhiimsan waa waxa loo yaqaano qofka markuu yahay subclinic, oo ah inuu qofku saaran yahay xuduuddii ama qarka uu saaran yahay inuu diabetic noqdo. Marka pre-diabetic baa la yiraahdaa, ama borderline baa la yiraahdaa, ay ku dhow yihiin. Waa xaalad waa midda dadku ugu badan yahay. Waxaa laga yaabaa 10 qof oo haddaad la baaro sonkortooda oo xaalad diabetic looga shakiyo, 7 ka mid in la yirahdo waxaa tahay pre diabetic baa tahay, 3 ka midna dawo loo qoro la yirahdo waa ku khasban tahay. Xaaladaas aad baan ula tacaamulaa oo inaan soo celino, soo dejino waxyaabo ka caawinaya. Maxaa ku dejinaysaa? Marka waxaan siinaa bahashan productigan la yirahdo glucocorticoid la yirahdaa. Aad buu waana fitaminadii ugu horreeyay ee loogu talagalay dadka qaba maaragtay diabetic-ga, way qaadan karaan. Markay qaataan waxay dejinaysaa, soo celinaysaa powderkii, dib uga soo celinaysaa oo waxay ku soo celinaysaa xadkii normalka ahaa ilaa intuusan qofku ku dhufan diabetic. Sokorti ayay tawaasun ku sameynaysaa? Tawaasun waxa way dheelitiraysaa. Sokorti ba dheelitiraysaa, waxay ka saaraysaa qalalkii ku jiray bay ka saaraysaa. Maxayna ka samaysan tahay? Waa natural way. Waxay ka samaysan tahay herbal bay ka samaysan tahay sida arkaysid. Waxyaabaha ay ka samaysan tahay oo dhan way ku dul qoran yihiin. Qaarna waa vitamin, qaarna waa herbal way. Marka taas waa midaas. Midda labaad, dadka ayagu qaba diabetic laftigooda way qaataan, oo ayagu daawadooda qaadanaya bay middaana la qaadanayaan. Waxayna ula qaadanayaan acraatii ama side effectigii kale oo hayay bay ka kabaysaa oo ka caawinaysaa. Doctor, glucocorticoid-ga ilaa da'dee la siin karaa? Ilaan waxaan noo soo taabatay in type 2 uu yahay kan dadka waaweynaa inta badan ku dhacay diabetic. Age group-ki way ku qoran tahay, wixii 18 sano ka weyn way qaadan karaan. May 12 sano wixii ka weyn way qaadan karaan hadday diabetic 2 ay yihiin. Marka waxaan doonayaa macnaha xagga cunnooyinka, talooyin aad bixisaan, daawooyinkan oo kala siisaan qofkii markaa dhibaataysan. Runtii waxaa la soomi doonaa xilli dheer, 7-10 saacadood. Qoraxda waa ujeedaa maanta, oo maalin ramadaankii inay ka horeysaan jeclahay, waa maalmaha ugu kulul dalka intaan joognay. Waxaa markaa kuweydiinayaa, waxaa talooyin waxaa jira dadku isku tuurtuuraan, waxaan runaa markaa bacdamaa tahay khabiir majaalkii ku jira, waxaa la yidhahdaa cunnooyinka iyagu si fudud ugu milma jirka, sida fawaakihda, furutada iyo khudradda, iyo basmati rice-ka ayaa macnaha dadka lagula taliyaa. Sidoo kale waxaa wanaagsan ay dadku leeyihiin in aan la cunin macmacaanka iyo waxyaabaha subaga ah. Waxaa kaloo la leeyahay dadka macaanka waxaa u fiican in ay cunaan wax yar ka hor intaan fajirka la gaarin, si awood ugu yeeshaan. Waxyaabahan oo dhan waa unofficial, waa macnaha wax dadku iska dhaadhiciyaan. Maxaa ka dhihi lahaa adigoo bacdamaa tahay
sideeda hadii saacada dheer la soomayo qabka ama dhaabeytka ahaada amiyuusan ahaanin oo hadda sidaa waddankan ilaa dhowr iyo toddoba iyo toban saac ilaa lix iyo toban saac baa la soonku gaarayaa waa khasab in qofku yeesho qorsho inuu yeesho oo si xaaladan uga tacaamulo dheerarka badan waayo saacadihii oo dheer iyadoo iskuulaadkii ay furan yihiin ilmihii waxbarasho ku jiraan jaamacadihii la aadayo shaqooyinkii la aadayo hawada ay kulushaa waxyaa fara badan baa imaanaya oo runtii xoogaa xaalad adag weeye oo ku gaara dadka yurub ku nool marka waxaa imaanaysa dehydrate in la noqdo oo dadkii maarata biyo la-aano ay ku dhacdo oo korkii qallalo gaajo badan baa imaanaysa marka in la xeeladayso oo nidaam la sameeyo loola tacaamulo xaaladan baa loo baahan yahay in masalan sida sunnaduba ay tahayba afurka in la dedejiyo oo qofku maarata markiiba horey laga afuro suxuurtana la daahiyo oo intaan salaada la gelin ka hor marka horena wax loo cuno marka ugu dambaysana suxuurtana intii la daahin karo la daahiyo oo maarata ay noqoto waxa ugu dambeeya waxa la cunaya marka sideeda cuntooyinka loo yaqaano simple carbohydrateka ma fiicna waxaa simple carbohydrateka waa waxa bururka cad ka soo jeeda iyo sonkorta iyo macmacaanka iyo waxyaabahaas uma fiicna guud ahaan dadku inay cunaan waayo waa wax markiiba energy yar bay ku siinayaan digestionkaaga defiitkaaga way dhaafayaan nafaqo badanna kuma siinayaan korkaaga markiiba way ka baxayaan waad gaajoonaysaa marka waxaa beecan in la qaato waxaa loo yaqaano carbohydrateka complexka midka culus oo masalan waxaa ka mid a qamadigii baa ka mid a hadduu qofku cuni karo waxaa ka mid a masigadii baa ka mid a waxaa ka mid a galeydii baa ka mid a waxaale galeyda maaxale masigada iyo macnaha qamadiga baa ka mid a waxyaabaha haruurka la yidhaahdo haddaan qofku uusan allergy ku ahayn aada bay ugu fiican tahay waxyaabaha brownka ah khudaaraha laftigooda way fiican tahay inkastoo kuwa sokor badan jir ay jiraan oo markiiba ayagu simple carbohydrate noqonaya waxyaa cuntooyinka marka hilbihii baa ka mid a oo iyaguna maaragtay complex carbohydrate noqonaya waa cuntooyinka ku raaga caloosha oo dheefshiidku si tartiiba uu maaragtay u mashiiqsado ama inuu gaajsoodo energina ku siinaya saacada dheer ku siinaya oo aad markaad aadan dareemin nafaqo badanna waad ka helaysaa gaajadiina wuu kaa yaraynayaa awooddaadi iyo xooggaagiina wuu ilaalinayaa inuu si deg deg aysan u baabi'in doctor maxamed yaasiin waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka oo runtii aada macnaha xiiso u leh markaan fiirino dhibaatada macaanku uu ku hayo dad fara badan oo dalkan iyo meelo kala duwan oo dunida ku nool waxaan rajayneynaa in ay dadku ka faa'idaystaan intaanan khadka ka bixin maxaad usoo jeedinaysaa dadka iyagu ku daawanaya gaar ahaan kun xiran barnaamijkan my natural healing macnaha maxaad usoo jeedinaysaa bisha barakeysan ee foodan ugu soo haysa ma shaqaynaysaan oo kilinigiinu ma yahay mid albaabadiisu furan yihiin oo dadku imaan karaan ma leedihiin helplines ay dadka idinla soo xiriiraan oo su-aalaha idin doonayaan ay idin weydiiyaan badanaa kilinigyada noocaaga oo kalea waxay leeyihiin 24 hours helpline oo mataqaana dadka u faa'idaynaysa bisha barakeysan maxaa ugu talagashay adigoo mahadsan waxaan leeyahay horta aan kusoo gabagabeynaya waxaan leeyahay ramadaan mubaarak kullu caam wa antum bikhayr ramadaankan ilaahay ka dhiga mid barakeysan oo maaragtay dadka ilaahay na gaarsiiyo inta ka dhiman waqti fiican aan ku gudano taas waa midaas weeye midda labaad shaqadu way furan tahay oo hadda waa waddankan waa la shaqeeyaa sidii macnaha time tableka sidiiba weeye wax iskama bedelin saacadaha aan furannahay wixii su-aala nala soo weydiiyo dadku waan advice tala waa siin karnaa saacadii caadiga aan furannahay hadda waad garanaysaa mar haddii ramadaan lasoo galo saacaduhu qof haminkiina waa la mashquulayaa maalintiina waa la shaqaynayaa oo dadku ama taraawixdii baa la aadayaa soonkii baa la gelayaa oo hamin iyo maalinba shaqadii waa soconaysaa laakiin shaqada xaafiiskuna waa maalintii weeye iyo waqtiyadii ay socon jirtay waxaan ku weydiiyey finally maadadan oo kale su-aasha aan jeclahay aan ku weydiiyey glucogoga
qiimaheedu waa macquul qofku markuu gadanayo ma filayo wax hadda aad u dhib badan inay tahay marka insha Allah waxaan bilaabay wax la awoodi karo weeye waa affordable weeye walaal inta waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijki My Natural Healing daawada dabiiciga ah ee ka baxayay telefishinkan Kalsan waxaa barnaamijka inoo soo diyaariya halkana ka sii daya anigoo ah Sahli Yusuf Cali waxa barnaamijka inta badan oo ku saabsan yahay wacyigelinta kor u qaadista aqoonta iyo fahamka dadkeena Soomaaliyeed ee daawooyinka dabiiciga ah waxaan ka hadalnay mowduuc aad u muhiim ah waxaana rajaynayaa in TV-gu uu fursad u siin doono bisha Ramadaan inay dadku daawadaan intaan iska arkeyno barnaamijkani mar kale waxaan kaga tegeynaa amaana Allah iyo amaana Rasuul anigoo ah Sahli Yusuf Cali iyo Dr. Maxamed Yaasin Afa oo ah khabiir isaga ku takhasusay natural medicine waxaad leenahay بالبركيسان وخير قبطة إيه ساركتتن بوحي السلام جزاكم الله خير